هو سارة محمد عبد الله وحي كم تهيدت كنول مجال هذا برعه وحي مدة أفرية طبعاً سنادات الله تاج درنت هاي حنون كهال علي أدين كمديق سيدا دخاتير تو الشيء إنه يلهدين ذلك الدبدي سيا وحلقة قمنا يا بل وحن وحكو يدين دونا قاب كاي دخاتير تكل تليين يسيدو كالباقة أي برشاد المسلمين تاو دريسو سيلوسو عاوية لونا هلا دختر دبدين walaal muslimiin daa waxaan ku codsanayaa dinkaas oo xanuunayay 14 sanadood oo dhaqaatiirtiina waxbay ka qaban wayeenay ilaheen dibadda mooyaane dalka waxba laga qaban karo walaal muslimiin daa waxaan ku codsanayaa inay soo caawiyaan aan xanuunka markaa baaday waxay ku sheegay waxay ilaheen dhigba kama qaadan saga jirka marka dhiga laga qaado ama saguudka ba ay ka arkaan waxay ilaheen waxa weeyaan neerfo xidid kala xidmay oo kale ama se wax shubay haday doona labada mid buu galeeyaa aan marka maxay kugula tiri talaahana ku siiyay ma waxay guurahayn dibadda haddii qaban kareysid haddii qaban kari weydo qaar kood waxay guurahayn dawooyin haddii lagu diro muujin walaahayn wax ka tari doona laakiin dibadda uu haddii qabato waa laga yaabaa in qalab inta la saaro de ay maxay tahay anagu qalab aanu saarnaan aan hayn haddii xididkii aan korka garanayno ama se waxaan ku kala de garanno dibadda waa qaban kartaa bayna halkii kugu dhowo meelaha arbaha ama bulshada islaamka u diraysaa farriin noocee ah bulshada islaamka waxaan u diray inay soo caawiyaan waxaan dhaqtar ku tago insha allah waxay sahra dhaqaatiirtu ku sheegeen ay kulayda u maleeyeen wax qalab aan ku eegnaa ma jiraan bay yiraahdeen bay tiri laakiin problemkan ama dhibaatadan waxa keenaya bay yiraahdeen xidid bay xididadii bay istaagay oo dhiga gaarsiinaynin adinka qaybihiisa oo dhan markaas saas awgeed buu adinku u bararaya waxa tiri ma soomi karo mararka qaar qanjidhada ay xanuunaya dhammaan ku jira laabatooyinka wadnaha ay gariiraya dhibaato badan bay runtii hooyadan qabtaa intaa soo caruur ah oo yaryar oo aan hooyada aan joogi karin oo haddana ay iyadii u shaqeynayso aabihii oo caadil ah oo aan wax shaqo ah haysan de in loo badbaadiyo waxay la tahay hooyadood waa wax Ilaahay subxaana tacaala in loogu dhawaado naarna lagaga fogaado maxamed saciid gaxnu telefishinka caalamiga badcas magaalada burco